بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعن أولادسان قياري ميربوة جوكتان حالكن وبرتا عن كلنا يوتيوب كأن حركة وراركا قد بدأ برامش كان عندك بسو قد بدونا يتكودا ودون تاننا وحاكم من نغريا قراء قوان بحي أفلقا دين تدين تينا سوبان إسلام وشان يوتبان جير لغو لفتي من دي أما لمديه وحاكالي او برامش كان دي كوغوسو بيدونا عيدا مادا دولادو وحاي مقدشة كاسمين عراغي حوغان او لدكو اه وحافالك امدرا مقدشة كاسمين ايو يوسف سياد اند عبد وحاو شاعيه قرشي او كوغا فرماجو اسلامار كان او قدقين مختار روبو لابكو سيداد يطبان وحا برامش كان دي كوغوسو بيدونا حالة دا سومالان ee maanta sida ay tahay kadib rabshado isdaba joog ah oo ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ala shabaab waxay qarka u saaran yihiin in markaasi ay la wareegaan Dinzo xog arinka la xirta ayaa isoo gudbin doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana si wada jir ah ayay u la hadleen Muuse Biixi Cabdi soo dhawaada qodobadaas ayaan isku istaagi doonaa hadii ay baa u raali kaado balse hadii aad ugu cusub tahay nagu soo biro ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran hagaag aynu ku bilaawno General Yusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa markii ugu horeysay sheegay in Muqtar Rubu oo dhawaan ka mid noqday wasiirada cusub uu la wadaagay qorshaha xarigiisa ee la damacsanaa markaasi ay doonaysay dawladdii hore General Indhacadde ayaa sheegay in markii uu ka war helay qorshaha xariga uu la wadaagay Muqtar Rubu oo ku sugnaa Baydhabo asiyeeshe uu Rubu u bareeray qatar kasta uga imaan kartay hankiisa siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay maalintii la xirayay habeenkii ka horeysay ayaan la hadlay ha imaan xafladdaas ayaan ku iri waa lagu xiraa meesha doorasho kama jirto qof ayaa loo wadaa ayaan ku iri wuxuu yiri intii la indhihi lahaa Muqtar wuu caaray oo waa u baqay in la idilo ayaan doorbidi lahaa sidoo kale waxa Xuseen in qorshaha xariga Rubu lagu keenay Muqdisho uu ka ogaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in xilliga uu la taliyay uu ahaa kana soo horjeeday arrinkaas oo uu diidanaa Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka loo dhiibo inuu la garab galo waxaan jeclaa lahaa in wasaaradda cadaaladda loo dhiibo maxkamadaha cadaaladda rab badan oo ka jirta taas hadii la waayay tan ku xigta waa in markaasi loogu hambalyeeyaa uu yiri isaga oo sii hadlayay General Yusuf Siyaad Indhacadde Sheekh Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur ayaa labadii bishan si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Muqtar Rubu Abu Mansuur oo muddo u xirnaa dawladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana markaasi magacaabistiisaas ay noqotay mid si aada isha loogu hayo isla markaana laga bixiyo falanqeyn kala duwan dad badan ayaa qaba in Muqtar Rubu wasaaradda loo dhiibo ay ku habooneen isla markaana ay ahayd in loo weeciyo dhanka wasaaradda gaashaandhigga maadaama uu waqtigan diyaar u yahay dagaal uu la galo xarakada Al-Shabaab oo kol uu ka tirsanaa isla markaana horjoogayaasha sare ee kooxdaasi uu ka mid ahaa dowladdii uu hubajaraha u ahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Baydhabo ka soo xirtay Sheekh Muqtar Rubu 2018 xilli markaasi uu doonayay inuu u tartamo kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo waqtigaas loo qoor qabanayay Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta gareen oo haatan ku fadhiya Sheekh Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur ayaa 4 sano waxa uu ku xiraa Muqdisho isaga oo markaasi aan la cadeyn ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee markaasi xarigiisa waxaana markaasi uu Sheekh Muqtar waqtiga ahaa shaqsi u hanqaltaagaya in uu helo xil siyaasadeed oo markaasi aanan laga cabsi qabin inuu ka mid ahaa urur diimeed ama uu ku jiray tallaabooyinkan ayaa gidigood waxa ay muujinayaan in dawladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wax waliba ka hormarinaysay danteeda gaarka ah iyo rabitaankeeda arintaas ayaana abuurtay baqdin xoogan oo siyaasinta qaar ay muujiyeen waqtigaasi maadaama dawladdu adeegsanaysay awood ciidan sababihii lagu xiray ayuu sheegay Muqtar Rubu qudhiisa ilaa iyo haatan uusan garanayn balse ay ahayd awood military
oo loo isticmaalay. Geesta kalena haddii aynu eegno, xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka la magac baxay Soomaaliland ee iskiis isugu dhawaaqay madax bannaanida. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo haatan waxa uu diidan yahay in doorasho loo dariro. Axsaabta siyaasaddu waxa ay dalbanayaan in dalka doorasho la geliyo si markaasi looga ilaaliyo falqaada siyaasadeed oo dhaca. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arrinkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhibaatada ka dhalatay rabshadaha Soomaaliland ka socda aysan ku koobnaan doonin keligood oo ay saameyn doonto dhammaan Soomaalida iyo gobolka. Walaalayaal, waxaan aad ugu dardaarmaynaa hagaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaalika inay idiin soo gurmato aad u baahataan. Waxaa keliya aad uga baaqsan kartaana waxay tahay inaad wada fadhiisataan oo danihiina ka tashataan si aad hore ugu socotaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliland ay dowladnimo u samaysan tahay, taas oo muhiim u ah in ay ilaashadaana uu kula talinayo. Nabad, maamul iyo kala dambeyn ayaad haysataan, waa wax aad u qiimo badan oo qofkii ay ka maqan yihiin uu qiimaheeda garan karo, ayuu hadalkiisa ku soo daray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ka hadlay arrinkan rabshadaha ee Soomaaliland ka soo cusboonaaday. Qoraal uu soo dhigay barihiisa Facebook iyo Twitter-ka ayuu ku yiri, waxaan ka xumahay rabshadaha iyo qallaasaha ka socda labadii maalin u dambeysay qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliland inay ogaadaan wixii nabad lagu waayo, colaad iyo qallaaso laguma heli karo. Waxaan leeyahay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ah eebbaha u boogadhayo. Walaalayaal, mar walba waxaad astaan u ahaydeen dimuqraadiyadda iyo inaad xilka si nabad ah u kala wareegtaan. Waxaan idinku baaqayaa inaad ilaashataan nabadda iyo kala dambeyntu Alla idin siiyey. Xasilooni iyo maamul wanaag muddo dheer soo dhisnaa ayaad haysateen. Waxaan idinku baaqayaa inaad wada hadal is-afgarad wax ku dhammaysaan oo markaasi aad odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ay ka qayb qaataan inay kala dhex galaan islamarkaana rabshadahaasi la qaboojiyo. Geesta kale, degmada Diinzoor waxa ay qarka u saaran tahay in gacanta ay u gasho Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa kaabiga ku haysa degmada Diinzoor ee gobolka Bay, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Mid ka mid ah waxgarada ku nool degmada Diinzoor uu warramay, mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay Al-Shabaab ay u soo dul degeen magaalada islamarkaana aysan jirin awood buuxda oo hadda hortaagan inay qabsadaanna u diidi karta magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay ku sii adkaanayeen go'doon ay Diinzoor kala siman tahay magaalooyin kale ee Koonfur Galbeed oo badankood go'doon ugu jira Al-Shabaab. Saacadii ugu dambeeyey, ilaa iyo laba caruur ayaa gaajo u geeyotay Diinzoor, halkaas oo markaasi ilaa iyo haatan xaalkooda lagu dabibayo kuwa markaasi la il daran gaajadaasi. Qoraagii caanka ahaa ee buuggii lagu aflagaaday diinteena Islaamka, Salmaan Rushdi, ayaa maanta weerar lagu qaaday, iyadoo weerarka shalayto lagu qaaday ee lagu gaarsiiyey dhaawac culus, waxaana lagu dhuftay ilaa iyo 15 mindi ama toorin. Ninkan oo haysta dhalashada Ingiriiska ayaa qoray buug la baxay Aydaha Shaydaanka, isaga oo si weyn ugu gafay diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana hogaamiyihii Iiraan uu sanadkii 1980 ku xukumay in la dilo isaga oo 3 million oo dollar u ballan qaaday qofkiisa oo dila. Weerarka ayaa dhacay jimcihii, waxaana ku orday qofka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo mindi dhowr jeer ku dhuftay xilli wareysi lala yeelanayo uu doonayay inuu muxaadaro ka jeediyo galbeedka New York. 75 jirkan ayaa waxaa markaasi xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada. Waxaa lagu qaaday diyaad helicopter ah iyadoo aan wax faahfaahin laga bixin xaaladiisa kadib markii dhaawac culus uu soo gaaray. Waxaa la sheegay in qalliin degdeg ah lagu sameeyey. Weerarka lagu qaaday Salmaan Rushdi ayaa la sheegay inuu dhulka ku dhacay oo dhiig badan uu ka socday. Booliska ayaa xiray ninkii weerarka geystay, waxaana la filayaa in faahfaahin laga bixiyo saacadaha fudud ee nagu soo haysan. Ninkan ayaa cadaawad xoogan la kulmayey, waxaana markaasi uu ahaa nin u gafay diinteena Islaamka ee shariifka ah iyo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Daawade halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir nabadgelyo.